qoyskani waxa uu ka kooban yahay shan qof oo kale ah hooyo, aabo iyo saddex caruur oy dhaleen. Qoyskan ayaa waxay ka soo guureen deegaanka Oodweyne. Qoyskan ayaa ah qoys ku dhex tabaalaysan gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge ee xaafadda Barakacayaasha ee degmadaasi. Qoyskan ayaa ah qoys la kulmay dhibaatooyin kala gedisan oo ay ka mid yihiin in aabaha xaafadani Yuusuf Maxamed Ibraahin uu yahay aabo naafa ka ah xagga aragga, halka inantii sacuuradna ay tahay gabadh ka naafa ah xagga maqalka. Qoyskani ma helo nolol maalmeedka, waxana nolol maalmeedka maalmaha qaar u keena shaarka xaafaddaasi iyadoo lagu jiro bishii barakaysnida Rabadaan. Qoyskani ma haystaan wax taakura iyo wax gargaara, balse waxa ay ka codsanayaan walaalahooda muslimiinta inay wixii gargaara iyo taakula ee karayaan si degdeg ah ugu soo hagaajiyaan. وخضر اسماعيل محمد خضر نبار مقبهية عالمية بدعس 24 في مقالة هرقية.